smillahi raxmaan iraxiim soo dhawaadeed saaxibayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka qaybtaan waxaan ku ogaan dona rkii ugu dambeeyey muqaawamada oo jilbaha aastay dhinaca jabaaliya jabaaliya waxa laga dhigay xabaalaha saraakiisha iyo xubnaha ugu sarreeya ciidamada israaiil muuqaalo cajiib ah oo ay muqaawamada soo bandhigeen ayaan kula wadaagi doonaa waxaan eegi doonaa xisbullah ma waxay la wareegtay hawada guud ahaan ee israiil weerarada ay fuliyeen maanta saldhigyada la bartilmaamaysaday ee militariga iyo warshadaha israaiil laga gubay turkiga sidee ayuu uga argutay kuwii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay magaalada ankara ee caasimada dalka turkiga waxaan ogaan doonnaa macluumaad ku saabsan khasaaraha kasoo kordhay weerarkaasi mas-uuliyiinta hadlay iyo sidoo kale xubnaha la sheegay inay ka dambeeyeen weerarkan soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan lygan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada waad mahadsan tahay

waxay aaseen miino muuqaal ayaa marka hore waxaa lagu dejinayaa shaxda goobaha ciidamada ay soo marayaan iyo taangiyadooda shaxda marka la dejiye kadibna waxaa la bilaabaya fulinta howlgalka oo miinadii ayaa lagu aasaya nooca loo yaqaano shawaas dhinaca iyo waddooyinka marka la aase kadib ciidamadii goobta ayay soo marayaan waliba xili habeen ayaa lala eeganayaa marka jahada ay ka luntana qoriga ai k fort en iyo waxaa lala soo baxaya gantaalka alyaasiin boqol iyo shan waxaana ay sheegeen ina halkaasi ay ku qaarijiyeen ciidan aada u tiro badan ay gubeen laba gawaari oo nooca baldoosarka ah aroortii markii waaga uu barayana waxaa lasoo bandhigay caddaymaha iyo muuqaalka muujinaya howlgalkii ay fuliyeen oo ka dhacay dhinaca iyo jabaaliya halkaasi waa halkii ay ku dileen saraakiil aad u sarreyso ciidamada israa'iil waana halka israiil ay doonaysa inay ka dhaqangeliso qorshihii logu magacdaray qorshihii jeneraalada oo ah in magaaladaasi la go-doomiyo dadkana lagu qasbo inay si iskooda isaga baxaan guud ahaan magaalada ama xaafada jabaaliya markaad eegto marka tan iyo bishii lasoo dhaafay xogaga halkan xooggoodii oo idil ayay isugu geeyeen wararka soo baxay waxay sheegayaan in kooxaha muqaawamada falastiniyinta ee qaytan ka holgelayajabalia inkastoo ay waayeen qaar kamidah saraakiishoodii iyo ku-xigeenadoodii dhinaca jabaalia hadana waxaa lagu waramaya in durbe xubno cusub la magacaabay labadii todobaad ee lasoo dhaafayna ay muujiyeen awooda ay u leeyihiin inay la dagaalamaan ciidamada israal iyo helitaanka macluumaad aad u tira badan halkaas jabali waxay ku dileen korneylkii lagu magacaabay axsan dasa kaas oo ahaa sargaalkii ugu darajada sareeye ee ciidamada israaeil waxaana ay howlgalkaas yiaahdeen waa mid aan u hibeynay الله هون حريستي يحيا جبالي مركا وحي موجين اوود اي كل يهين دور جير ورباهين تو ايدل اي معلومات كا ان اي جبالي ايو وقوي ايقا مقالا دا خزي كوحو قيهين كو لكن هذا عدايمه اي صوب بحي جلبيه اي استين وحين جبالي اي كدقين حبالها عيدا كا وحي كسوهر جينا حسوق الصعنية ايا لابد اي تودباد في اسرائيل هل كان قوضون اي كوها يسي لكن مقاومة دا وحي suuragal ma noqonayso qorshaha jenaraalada in laga dhaqangeliyo magaalada khaza gaar ahaan dhinaca jabaaliya waxay weerareen talise badan oo ciidamada israaiil ay lahaayeen oo ay baabi'iyeen waxay sidoo kale gubeen gawaari aada utira badan afar labaatankii saaci lasoo dhaafay sida warbaahinta ay baahinayso sidoo kalena xisbullah ayaa waxay u muuqanayaan inay la wareegeenba hawada israaiil oo iyaga go-aan ay ka gaarayaan israiil heer waxay gaartay maalmihii ugu dambeeyey xitaa ay ku dhawaaqda hawada guud ahaan inay xiran tahay

inay dileen afar iyo labaatankii saace lasoo dhaafay kadib dagaalo adag oo dhacay sidoo kalena konton iyo shan askari ayaa lagu waramaya ina dhaawacyo culus ay soo gaareen laakiin isral waxay leedahay ilaa labaatan askari oo dhulka ah ayay dhaawaco naga soo gaareen oo ay qiranayaan sacadihii ugu dambeeyey xisbullah mar sii horeysay oo shalay ahayd waxay baahiyeen in waqooyiga magaalada xayfa gantaale ay ku garaaceen halkaaso ay ku bartilmaamaysadeen saldhigyo militeri oo ciidamada israaiil ay leeyihiin sidoo kalena dhowr jeer ayay bartilmaamaysadeen warshado ku yaala dhinaca iyo magaalada xayfa daqiiqad kasta waxwalba ayaa soo kordhin karaya waana kula wadaagaya insha allah haddii aan usoo laabano turkiga turkiga waxa uu fuliyey howlgal aada u culus diyaaradihiisa dagaalka ayaa duqaymo waxay ka geysteen ciraaq iyo suuriya waxaana lagu waramayaa inay bartilmaamaysadeen xisbiga shaqaalaha kurdiga ee b kk loo yaqaano oo turkiga argagixiso uu aqoonsan yahay xarumo kala duwan ay ku lahaayeen syiriya iyo ciraaq waxaana lagu waramayaa in looga jawaabay weerarkii ka dhacay magaalada ankara ee caasimadda dalkani turkiga soddon iyo laba goobood ayay bartilmaamaysadeen xalay ayaana sidaas lagu dhawaaqay isla xalay ayaana la qaatay go-aanka lagu jawaabayo taasoo ka dhigan مركي هربا معلومات كبرت الماء ميدادا والا هاي لكن قرشيه وضع هذا لدا ايا وحو الباك لدن عليها قرال كسو بحي مركي وسارد دا قاشان ديگه دولة دا توركيه وحال لغو يري يدا او لغا دولة يوك جوابي دا ويركي كرد عايمة غالا دا آنكرا وحان برت الماء ميسان سدون اي لابا قوبود او مهيم او احا او كي وانا بربوريني سيدا سايا سي لغو يري قرال كان او كسو بحي وسارد دا قاشان دولة دا wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda turkiga cali yarlikayana dhankiisa warbaahinta ayuu la hadlay waxa uu sheegay inay sii kordheen tirada dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay magaalada ankara ilaa iyo shan ruux ayaa la xaqiijiyay inay weerarka ku dhinteen laba iyo labaatan kalena halkaasi waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dowladu waxay shaacisa marka dadka waxyeelada ay soo gaartay waxa la sheegay halkaas inay kudhinteen injineer muhiim u ah dowlada turkiga shaqaale iyo sidoo kale xubno ka shaqeyna dhinaca iyo albaabka dadk goobtalasheeg ina ku geeriyoodeenwaaa kamid a oo la xaiijiy jngs jokun waxa uuka shaqeynay qeybta controlka tayada ee shirkada waxa goobta ku geeriyooday njineer dhanka farsamada ahaa oo ahidi gujlu lagu magacaabo shaqaale lagu magacaabo xasan xusein jambaz waxaa goobta ku geeryooday sargaal dhinaca amaanka a atakan sahin erdogan layiaa idalwada taxi wadada iska marayay muraad araslan tajkugeerood bilogi weerark oa lada turkiga asegagobt udhawamay abao abatan ruux weerark waaadoonay inlagu curyaamiyo waxsoosaarkaiadw mas-uuliyiinta dowlada turkiga وحنا السعرة وشيا جين إن ويرب كان وسنجو دونين وحصو ساركو ذا كنا دونين أوودة وحصو ساركا أي ورشدة الدفاع الدولة دا تركيا. بده كا الدولة دا وزير كأرمها جذها وزير عافماتك مات قويسكي كقيس كي بول شده يمسولين كلا تركيا التركية كترسن أي ورباهن تقولها لجابت ويرك أو كدعي وحنا لها إلا السعودي وإلا عريامي وحصوصار كورشدها دفاعا دفاع الدولة التركية تاسين مصورة جليسو سيدوك الوحا ورباهين تلاه اللي وزير كاريمه قدها علي يرلكايا isagoo sheegay laba ruux inay weerarka ka dambeyeen oo uu xaqiijiya dadka weerarka soo qaaday mid kamida ay dumar ahayd waxaa la xaqiijiya ruuxa ragga ahaa ee weerarka dadka qaadaykamid aha inuu dhashay iyo aaimudo badan uu kusugnaa dalkani turkiga waxaa la keenay macluumaad dhamaystiranoo isagoo kusaabsan inkastoo hayada dowladaa yiraadeen marka aan xogta soo dhamaystirno ayaan banaanka keeni doonaa sidoo kale wli waxaa aad u adag isticmaalka aadaha bulshada ee qaarkood dalka turkigamarka la eegoaiaoashirkabartimahamar waamid kami bookshirkadoodamwarsaa dhanka difaaca ee ugu awooda badan dhinaca iyo caalamka waxaanaay soo saartaa nidaamyada difaac ee dowlada turkiga iyo qalabaa ubaahay ciidamada cirka ee dowlada turkiga

oo ah diyaarad awood badan ooa la sheegay inay kaga maarmeen diyaaradda f soddon iyo shan warshadaha difaaca ee dowladda turkiga kaalin weyn ayay ka qaateen emagaca turkiga waxay soo saareen diyaaradaha daroonka ee caanka baxay ee bayrakhdaar la yidhaahdo iyo diyaarado kale kuwaas oo sumcad iyo magacba usoo hooyay turkiga